مشرح مدحويني عبد الرحمن عبد الشكور والسمية يا وحو ما انت يدك كانو جيد يا مدحوينها دولة فدرال كاية سوماليا وحو شايقين مدحوين فرماتو وحلقي لو دورتو كدماتي بالسيو حكمك كويستو شرع الدرو وحوين تاسوك داري مدحوين فرماتو وداعات كاهن قبسومي داري مها دورو شوينك اسلام الكايسونا ويسوكور تاقنا عبد الرحمن عبد الشكور والسمية شايقين مدحوين فرماتو اسكيقا قلتان طهي وديسا يوتاو وذيكسانيو يهدها دولة walaa midowga musharaxiinta saa la socotiin xal uu soo saaray wasaxafadeed oo uga hadlaayo madaxweynaha Farmaajo oo dhamaaday iyo firaaqada dastuuriga arintaas ka dhala kara sida lagu samatabixi karo lagu badbaadi karo murtiyadkaas saxafadu way akhrisatay shacabka Soomaalida way arkeen waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraad aan ka bixino murtiyadkaas asaga ah ko waxaan rabnaa shacabka Soomaalida u cadeyno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu samarno daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qofii codka ahayd in dalka laga qabto inuu ku fashilmay in doorashadii kale dad baneed ee lagu heshiiyay asagii dowlad goboleed ku heshiiyeen ay soo weysay heshiiskii ugu dambeeyay 17-dii September 2020 lagu heshiiyay fulintiisii tabashay ku gadaabnaa kulli in oo fulintiisii asaga caqabad ku noqday saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo madaxweynayaashii asaga ka horreeyay oo mid ka mid ah dhinaceega fadhiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo taas uu ku fashilmay madaxweynaha asagoo laba maalin ka dhimantaa muddo-xileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen taasoo caddeynaysa inuu markas damiciisa ahaa extension ama muddo kororsi welina uu baarlamaanka arintaas kula gaafwareegay labo madaxweynaha waxaan kaloo annagu ku eedeynay inuu samaalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin taariikhdiisa 4 sanada kulligeed ay ahayd gacan ka hadal iyo violence iyo in markasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka ugu dambeysa halkii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awoodu tahay sharciga iyo legitimacy-ga inay tahay wuxuu haystaa awoodu inay ciidanka iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awoodu tawalu haystaa waa aqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen ayaa la yaabo waxaa ka mid ah maalin dhaweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka hadalkiisii ugu horreeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed way dhageysteen wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay haddana sharciyo muhiim ay baasgareen maadaama asagu uu ogolaa inay saas yeelaan wuxuu haystaa baarlamaankii muddo-xileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyay asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotayo baarlamaanka oo u sheegayay waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay soco karaan yoon u haystaa madaxweynaha taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugu la jira waa inqilaab waay haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira hadday tahay sidii 69-kii dhacday inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiya sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhiisa xukunka waa inqilaab madaxweynaha 4 sano waa dhammaatay wax mandate ah ama xil ah ama sharci oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan golaha midowga musharaxiinta oo tallaabo ah kow dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeyno mowqifkeena ku aadan maxamed cabdullaahi farmaajo inuu yahay madaxweyne muddo-xileedkiisii dhammaaday xukunkaasi si sharci darraa ku jooga wax allaalay wixii mas-uuliyaddaas xukunboobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinna xalay sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waan toobi waayo xilkana dhigi waayo talada dalkan iska wareeji waayo tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda ayaa ficiladeenna iyo hadalladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doonta waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo waqti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay muddo-xileedkiisii dhammaaday af laguma sii karo sharciyad Farmaajo
فرماجه واد شرعي سينو مدحلات كيسينو واد ما ذي دور شذا نعقبه وكويا حق أن اسكدينو سيدا دذلك بيش عالم كوا كم هنقينا لك وحن رمنا أنت دور شذا ديار كوا استيقال لريسك دور شذا ديار كوا دا عدنا كائن دور شاء أذان وأنا جا حلي أنكم موجين ورمتيات كنا إيه أيجا إن كوا هذا النوع سيدا ذلك عن دور شذا لو أدلها وأيس وقت كله منين نين حد ساكي رادينا يا مد كراسي رادينا يا أساسًا عند الركوفة يا مدحتو يدا إن أيس وقتي أيس كل منين مندونا إنه هدي ويا رنم ومنتهى فرماجنا هدي وعدد لونسنا وليها بوسن بعدي وحودي مين فرماج وحودي مين فرماج الصومالي أنتي كفنا ويسو أركتي باش عالم كنا ويسو أركتي وعقبت ضد كان يدل كان إلا جهر وجوباهن إلى مهديسنا حلق يا كذا ما ضو سد بيعيو شرعيو بكو وريقي إن الكسي كرهايو سيجوغان وحيكمتهاي حاسلوني الدرادة إيو قران دوميسك الدلكا لالد معسيني قيب كدهاي مركا وحان كرجينينا باشا عالمكا حبنه ذا قاركود وليبا إني كوان توبان إني فرماجو أي دلك إي دادك ولي كسي كرهايان وحنا عفي أوجرنا مالي وحان رجينينا مدعيني فرما مدعيني هورا دولود فدراكا محمد عبدالله فرماجو ومن موقضه من تاريخ ده إيسويال كسوامالي وحكبرتي وإيه صور ده عيني نو حكبرتي ومن موقضه وعن رجانينا عدو وحقارتا أو تلاكو لها دي جرتو وإيه تاريخ أسوال نولاد إنه أغلع لسان رجانينا أمس المساعدة أمس تلحى تلفيشن كما ده حبناني السهر.